بسم الله الرحمن الرحيم صباح وناكسن داود يال كسو دواد وارك صباح يهيغ ميد ديو قد بدا ساكا ندين هين وحا او دورون سردون كاكي يو وهن جبي عبدالرشيد حدك يا حلبان كو سيكو لغاها لشيد كمدوب يا سرار مرايكن كو وعد كم مرينا لاقبل الدوني مدقرار سي كدب كل سفير كوادن كاسي ولقات الشيخ شريف دوغا مقدشو عمر فنش او بلنقادي اسمي شعب كعاس مدي دوقي هوري مونقاب او دولاد دحا ايدن اسو تشيدي رئيس الوزراء غير او شيغن دور جيرا يا الشاب اسكو داي ان الجوجيان اسمها ودده مقدشي افغوي ويرن اي سو قادين ميلتاريغا سوماليو او غولا كشاكتا دقال كدع قبل كقد اي كونفورتا سوماليا قدومي هوري بارامن كبنت لان او باداريت او ويري مدحوين داني كدي مركي نبادون لغو حرب بوساسو اقبارات كدي بادا ورقا صبيحي هاي قميد ياد كو داوان دونتان وحا كمي نقون اياه عيد مدى مكسيكا اي كوحاو بيسان ودال كاسي كو دقال مي iya baarlamaanka Ciiraaq oo cod u qaaday isacsilaada ra'iisul wasaaraha waddankaasi fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe the YouTube channel kan Haga Media si aan kugu soo gudbino warkii ugu dambeeyay ee Soomaalida caalamka intiisa kala hagaag markaana warkii oo fidsan waxaan ku bilaabayaa Jubaland sida warbixinadeena iyo wararkeenii hore aad ku daawateen waxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya heshiis rasmi ah ku gaaray madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madobe oo ah madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubaland laakiin doorashadiisu ay diiday dawladda federaalka Soomaaliya isla markaasina ay ku tilmaamtay is doorasho ayaa waxa haatan soo baxaya warar hoos loo helay oo sheegaya markii arintaasi xal laga gaaray in sirdoonka Kenya ay markan gudagalayaan sidii iyaduna xal looga gaari lahaa siyaasiga Cabdirashid Xidig oo dhankiisa isna sheegay madaxweynnimo kuna sugan magaalada Kismaayo caqabad kalena ku ah madaxweyne Madobe markii uu diiday sirar inuu la hadlo ayaa waxa soo baxaya warar sheegaya in sirdoonka ay u hanjabeen xildhibaanka sidoo kale wuxuu ka hadlay kulamadaas iyo heshiiska ay wada gaareen labada dhinac xildhibaan Cabdirashid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha isbedeldoonka Jubaland ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax iska bedelay mowqifkoodii ku aadanaa Jubaland aysan ka dhicin wax doorasho ah isla markaasina ay doonayaan in la qabto doorasho xalaal ah maalmihii la soo dhaafay ayaa waxa soo baxay warar sheegaya in xubnaha isbedeldoonka Jubaland ay heshiis la gaaray madaxweyne Madobe kadib markii Cabdinaasir Sirar oo ka mid ah xubnahaasi uu gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya si uu kulamo ula qaato madaxweyne Madobe halkaasina heshiis lagu gaarsiiyey xildhibaan Xidig wuxuu sheegay in marnaba aysan wax wada hadal ah la gelinin dadka reer Jubaland ilaa ay doortaan cidda ay rabaan isla markaasina taas mowqifkoodu uu yahay isbedeldoonka ma ahan madaxdoon cid kastana waxaa laga rabaa inay micnaheenu ogaadaan waxaanu rabnaa in Jubaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah waxa inaga go'an reer Jubaland ay doortaan qofka ay rabaan ayuu yiri xildhibaan Xidig Xidig iyo Sirar ayaa la aaminsan yahay inay wadato dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka soo horjeedo maamulka Jubaland oo dib loo doortay madaxweyne Madobe xilkaasi Axmed Madobe ayaa kulmo xal loogu raadinayo khilaafka Jubaland wuxuu ka wadaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaana halkaas uu kula kulmayaa xubno ka tirsan beesha caalamka iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya Kenya ayaa la aaminsan yahay in danan gaar ay ku wadato gudaha Soomaaliya isla markaasina ay iyadu arintani xal inay ka gaarto isku dayaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku mashquulsan doorasho ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in haatan ay ka mashquuli doonto arrimaha Jubaland taasina ay fududeyn doonto in xal laga gaaro khilaafka Jubaland ragaadiyay madaxweyne ku xigeenka Jubaland ayaa haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada Mandera waxaana halkaas ku ilaalinaya amnigiisa ciidamo Kenyaana kadib markii Ethiopian jooga gobolka Gedo ay isku dayeen inay qabtaan oo ay geeyaan Muqdisho wixii wara ku soo kordhay arrimaha Jubaland waa diisu gudbin doona daawadiyal hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo ay weheliyaan xubno ka tirsan madasha ayaa waxaa xalay kulan ay la qaateen safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamota sida lagu sheegay qoraal ay Twitter-ka soo dhigtay safaaradda Mareykanka labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladii ugu dambeeyay ee siyaasadda waxaana ay isku raaceen in dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada iyo mucaaradkaba ay si wadajir ah uga shaqeeyaan wanaagga Soomaaliya safaaradda Mareykanka ayaa sheegtay inay dhaqan gelinayso oo ay dhiirigelinayso sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen isla markaasina ay isku kaashan lahaayeen dhammaan qaybaha kala duwan ee ay quseyso siyaasadda Soomaaliya si loo abuuro jawi degan oo suuro gelin kara qabashada doorasho xor iyo xalaal ah kuna dhacdo waqtigeeda dhinaca kale Sheikh Shariif ayaa qoraal soo dhigay Facebook-giisa wuxuu ku yiri
waxaan xarunta safaaradda Mareykanka ee Muqdisho xalay kula kulmay danjire Donald Yamota oo aan ka wada hadalnay xaaladda guud ee dalka iyo aragtida madaxda xisbiga qaran ee geeddi-socodka 2022. Qoraalkan ayaa intaa ku daray waxaan uga mahadcelinayaa taageerayaasheeya inayna siiyaan taageero iyadoo ay aqrinayaan oo mowqifkeenu u yahay in la helo doorasho daahfuran oo xor iyo xalaal ah. Sheikh Sharif ayaa dhinaca kale safiirka u gudbiyay mowqifka madaxda xisbiyada qaran ee ku aadan doorashada 2022. Waxaa kaloo la wadaagnay in marnaba aan la aqbali karin dib u dhac iyo mudukororsi ay sameeyeen madaxda haatan talada dalka haya. Waa doorasho in waqtigeeda ay ku dhacda, ayuu yiri qoraalkiisana ku sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif. Markana gobolka Gedo, ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxay sheegay in nawaaxiga degmada Baardheere ee gobolkaasi ay ku dileen lix xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sargaal lagu magacaabo Maxamed Cali Cabdullaahi oo taliye u ah ciidanka ku sugan degmada Baardheere ayaa warbaahinta u sheegay in weerar iyagu ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab sida xogta ay ku heleen oo dadka deegaanka ay la soo wadaageen, isla markaasina dagaal culus halkaasi ka dhacay. Sargaalkan oo la hadlay warbaahinta ayaa yiri dadka deegaanka waxa ay noo sheegeen in argixisadu ay ku qasbayeen inay bixiyaan canshuur xooga, ciidamadeenu waa ay weerareen iska hor imaad kadib waxaan halkaasi ku dilnay lix xubnood oo Shabaab, ayuu yiri taliye Cali. Taliye ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda ay halkaasi ku gubeen laba ka mid ah gaadiidka nooca dagaalka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay wateen, isla markaasina deegaan aan ka fogeen magaalada Baardheere ay ka keensadeen. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa in muddo waxay ku dagaalamayaan gobolka Gedo, waxaana siyaasadda Al-Shabaab la sheegay in haatan u wareegsatay gobolkaasi maadaama maalmihii dambe ay kordheen duqeymaha diyaaradaha Mareykanka ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya, isla markaasina Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayaan buuraha gobolkaas oo in muddo ay ku dhumaaleysanayeen sida dadka falanqeeya arrimaha ciidanka ay sheegayaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Finish ayaa sheegay in maamulkiisa ay dib u dayactir ku sameyn doonaan goobihii uu ku burburay ama goobihii ay burburiyeen roobkii dhowaan ka da'ay caasimadda. Waxa uu sheegay guddoomiyaha goobaha burburay inay dhisayaan oo ay leeyihiin ama ay ka mid yihiin wadooyinka iyo guryaha ay leeyihiin dadka rayidka ee roobku saameeyey. Wuxuu intaa ku daray duqa Muqdisho in hawshaas ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doonaan, waxaana uu shacabka Muqdisho gaar ahaan barakacyaasha uga digay inaysan degin guryaha danta guud ama guryaha dadka qaar ay leeyihiin si aan hadhow la isugu qabsanin. Hadalka duqa Muqdisho wuxuu imaanayaa xilli dhowaan caasimaddu ka da'ay roob fara badan kaas oo burbur u geystay wadooyinka caasimadda. Duqii hore ee Muqdishona Muungaab dhankiisa eedeen ayuu u jeediyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xisbiga uu hogaamiyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ee xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee loo soo gaabiyo GDP ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey inay hareer marayaan dastuurka dalka, isla markaasina ciidamada Ethiopiana oo aan ka tirsanayn AMISOM ay u direen siyaasadda guud ee dalka ee deegaanada iyo sidoo kale dhuusmareeb. Qoraalkan ayaa wuxuu ku sheegay in madaxda dalka ay ku fashilmeen inay wax qabtaan ama dalka ay ka qabtaan loona baahanyay inay iscasilaan sidoo hadalka u dhigay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyr ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar badan ku qaadeen dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay ka hortageen weerar badan oo ay qaadeen Al-Shabaab dadna ay ku howlanaayeen dhismaha wadadaasi. Qeyr ayaa ku eedeeyay Al-Shabaab inay ka soo horjeedaan mashaariicda lagu horumarinayo dalka. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed oo ku sugan magaalada Xingilool ee gobolka Gedo ayaa xukuumadda madaxweyne Deni ku cambaareeyey xarig uu sheegay inay kula kaceen qaar ka mid ah nabadoonnada magaalada Boosaaso iyo xarunta gobolka Bari. Laba nabadoon oo lagu kala magacaabo Diraac Yuusuf Buxayle iyo Cawad Maxamed Faarax oo ka mid ah waxgaradka gobolka Bari ayaa shalay ciidamada amniga Puntland waxay ku xidheen magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari. Labadaasi nabadoon ayaa waxaa xukuumadda Puntland ay ku dhaliileen heshiiska shirkadda DP World ay ku maamulayso dekedda magaalada Boosaaso iyo sidoo kale heshiisyo cusub oo ay sheegeen inay xukuumadda ku wareejisay dowladda Imaaraadka Carabta gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso iyo xarumo kale. Guddoomiyaha Dhoobo Daareed ayaa tilmaamay qofka muwaadinka ah inuu dastuurka xaq u siinayo inuu hadlo laakiin aan loo baahan in la caburiyo, ayuu hadalkiisii raaciyay. Dhoobo Daareed oo baxsad ah ayaa jooga Xingilool isagoona tan iyo markii xilka laga qaaday aan dib u soo laaban. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe YouTube channel-kan Haga Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kan hagaag markaan akhbaaraadkii dibadda. Dagaal u dhexeeya koox burcad ah oo daroogo dhoofinaysa iyo ciidamada booliiska waddanka Mexico ayaa ka dhacay xuduudda u dhexeysa Mareykanka iyo Mexico gaar ahaan gobolka ku yaala waqooyiga dalkaasi. Kooxdani burcad ah ayaa waxaa ka geeriyootay ilaa 17 ka mid ah burcad oo si dhumaalaysiya doonaya inay daroogo ku geliyaan dalka Mareykanka.
وقدم بيننا برلمان كعراق يا أقبل إز عزيلاد وشلي أو سبتي هاد وجود بير رزاري ذل كاسي عبد الله عبد المهدي كديب كلا أنا عادي هين أو أي حلي يشين وجود هان ساكن تيا كوسف ميري يا دابا ديال وركي الصبح يا جميدي نبت قليو